madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu tacsiyad tiiraanya leh u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka gooriyootay marxuumad Saare Xaaji Jaamac. Waxa uuna eebbe ugu baryay in jannadii firdowso uu ka waraabiyo, sida uu warbixintaani magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayga Faisal Kacaan. Axmed Maxamed Maxamuud Siray, madaxweynaha Soomaaliland, ayaa waxa uu tacsi u diray ehelkii qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyootay marxuun Saare Xaaji Jaamac Xaaji Dhagax oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Madaxweynuhu waxa uu tacsidan gaarsiiyey Sultaan Cumar Sultaan Maxamed Sultaan Faarax oo ay hooyadii ahayd, waxa uuna ka tacsiyey dhammaan geerida ku timid ee reer Sultaan Maxamed. Madaxweynaha oo ku hadlay magaciisa ka xukuumadda iyo ka shacabka Soomaaliland, waxa uu eebbe uga baryay ehelkii qaraabadii iyo asxaabtii geeridii ku timid ee marxuumadda Saare Xaaji Jaamac ina Xaaji Dhagax. Waxauna madaxweynuhu eebbe uga baryay inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo ehelkii qaraabadii iyo asxaabtii ka geeriyooteena uu samri iimaan ka siiyo inuu jannad firdowsa ka waraabiyo marxuumadda. Faisal Yuusuf, wararka African Cable TV, magaalada.